kulantina san daawadaga malka soo joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka bandhigga oo xilligan aanu toos idin kaga soo gudbino studio aanu ku leenahay magaalada London. Qodobada aanu barnaamijkeedu kugu hayno waxaa ka mid ah wafdi ka socda golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo maanta muqdisho tagay iyagoo wadahadallo la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Wafdigan ujeeddada socdaalkoodu maxay tahay? Maxayse kala hadleen madaxda Soomaalida? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta tagay baarlamaanka. Waxay weydiisteen in baarlamaanku ansixiyo hindisihii doorashooyinka ee dhowaana isku afgarteen dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Arrintan ma waxay keeni doontaa in baarlamaanka uu muddadii ugu dambeysay in badan oo ka mid a ay diidanayeen qodobada heshiiskaasi inay aqbalaan, mise arrintu way ka sii dari doontaa? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa qodobada caalamka oo ay ka mid yihiin diyaarad laga leeyahay waddanka Masar oo la rumaysan yahay inay ku burburtay badda Mediterranean-ka kadib markii xalayto ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee ku yaalla magaalada Paris iyadoo ku sii jeeday magaalada Qaahira. Qodobadaasi iyo dagaalada Ciraaq iyo tiknoolojiga ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb gali doona abukaate Qaarey oo ka mid ah sharci yaqaanada Soomaalida isagoo jooga magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wafdi ka socda golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa maanta booqday magaalada Muqdisho. Wafdigaasi ujeeddadiisa waxay ahayd inay la kulmaan madaxda Soomaalida isla markaana ay kala hadlaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan. Markii ay tageen Xamar, waxay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa warbixin ay ka dhageysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo isagu uga warbixiyay dowladda dadaalka ay ugu jirto sida ay u qabsoomi karaan doorashooyinka. Golaha ammaanka wafdigiisa socdaalkooda Xamar ayaa ku soo beegmaya maalintii shalay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay shir saxaafadeed uu qabtay inuu ku sheegay in aanu marnaba aqbali doonin beesha caalamka in maalin lagu kordhiyo xilliga dowladda waqtigeeda uu dhammaanayo. Waxaana uu sheegay in haddii ay ku riyoonayaan madaxda Soomaalida in waqti loogu daro ay iska iloobaan arrintaasi, caalamkuna aanu ka laabanaynin go-aankii ay horey u gaareen oo ah in doorashada waqtigeeda ay qabsoomayso. Bisha Agoosto ayaa baarlamaan cusub la dhisi doonaa, 10-ka Sebtembarna waxaa la magacaabi doonaa ama la dooran doonaa madaxweynaha bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddiiba isaga inta doorashadu soo galo uu soo noqon doono. Waxaana golaha ammaanku ay ku celiyeen in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay ka shaqeyso hannaanka doorashada in waqtigiisa uu markaasi uu ku dhammaado. Arrintan waxa ay salka ku haysay kadib markii warar horey u soo baxay ay sheegayeen in xubno ka tirsan baarlamaanka ay doonayeen in waqti kordhin la sameeyo, iyadoo baarlamaankana uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dhowaan markii uu la kulmay in ay 2 bilood siiyaan dowladda si markaa waqtiga markuu ka dhammaado 2 bilood ay isu diyaariso. Haddaba wixii oo dhan iminka waxay u muuqdaan in caalamka uu ka hor yimid dowladdana waqtigeeda iyo baarlamaankaba waqtigooda ayuu dhammaan doonaa ayaa la leeyahay. Haddaba abukaate Qaarey ayaa telefoonka magaalada Birmingham ku jira. Abukaate, ma maqlaysaa? Si fiican. Waa tahay abukaate Qaarey, dee waa la ishayaa meeshan. Dowladda markii hore warar hoose waxay sheegayeen inay doonayaan in waqti kordhin la sameeyo. Waa tii ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka inta u tagay uu ka codsaday 2 bilood oo dheeraada waqtigooda markuu dhammaada in la siiyo baarlamaanka ansixiyo. Baarlamaanka intooda badan waxaa la rumaysan yahay inay doonayeen in waqti kordhin loo sameeyo. Arrimahaasi oo dhan iyagoo socda, haddana waxaa caalamku ay ku taagan yihiin go-aankoodii ahaa waqtiga dowladda hadduu dhammaado waa in dowlad kale ay bedeshaa. Arrimahan socda sidee u aragtaa adiga?
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا يا نورك يا أنا وحنكف إرنا يا دمعة أنا وحنكف إرنا يا دمعة الدولة لماذا يا قانونك دولة محالة قربا شعب يا محالة قربا شعب وعديد دور تعمدتك مثري لها عدتك مثري لها عيو هيكل كاس يا سيدي محالة قدوني يا سوماليا وعد الحرة مدحوينة يا برايم منستر يا بارلمان بيلاه ده هاي دالك شروع بوليه هاي دستوركم الجارة هدك عن تلو هيا أو مروا البابا الرباء إن لصحو نظام إن وحائي موقتة فرقلين بدن أي موقتة إن وكيل كيو إنك ومعنيه سوحا وين إنو يهي فاسيليتيتر أمر أوسين كرة دولة الصوماليات يا بارلمان كالصوماليات إيو هيكل كسياسي ده أنيقا إيمان موقتة وكيل كيو إنك وشاقين يا حدبا باهيدا مركز أي أولاد تغار إنو باش عالم كاكاقه ده أويرا ده الصوماليا أريما هسي أباهانتا هاي إن باش عالم كمر والبابا وحي تاغيرا أولاد تاغان تاي دينع والبا سيدي صومالي أي مرلبات عقيه ده قويس تاغيل هاي دينع السياسة ده دقالها خبر أخي إن مقاراتي لكن أنا وحام ياشا أي موقتا بارلمان كو إنو واجبات كيسا قفشادو قوان كو بارلمان كإن لو احترامو هدي مدحد الدولة ده تهي يهدي باش عالم كتهي إن أنا لغوتو منين دستور كوية على أو هدى لغوشة قينا يو إن شروع دالك إن أنا لغوتو من إن أنا لخسبين أو أن لدهين إن حدي شرعي لغوتو انتو أو دستور كاللغات اللابسدو أو واحد قبل هذا نحن كجوجا هاي أي ثوان إن أي أيه مسير كمدك عن تجليان بارلمان كنا أو قال هذا بربر كله إيو نظام كيو واحد سومالي مركي هرب بي نظام كي الدستور كيو شروع للدلك أو الاحترام وهاي حدنا هديك عن تأويل للدلك بارلمان كأو حرتي تمتها لا تلمامو لا خصبو إن sidee u aqbali karaan dawladaha caalamku ee dawladda iyagu biilaan oo amniga kala shaqeeyaan oo ciidamo iyaga ilaaliya ay u sameeyeen oo dhaqaalaha ay ka kabaan sidee u ogolaan karaan waxa iyagu aanay dooneynin in dawladda sameeyso miyaanay ahayn in baarlamaanka iyo dawladduba ay raacaan go'aanada golaha amniga ka imanaya iyo beesha caalamka nadaara problem ku meeshu ka jira waa meeshaas ninkii aan dawlad ba soo arag nidaam dawladeedna soo arag system nidaam dawladeedna aan aqoonin ee maanta arinta hadda aad leedahay uu maqlaahay soo qaadanaya war beesha dawladuhu way is caawiyaan dawladuhu la qaalay isteemiyaan dawladuhu khubaraabay staafsadaan give and take waaye laakiin ma ahan aan ku taliyo siyaasadda baawurka la wadayo aniga wadaya anaa meeshan raba u leexinaya waayo anaa lacag ku siiyay ma aha soomaaliya way isku filan tahay haddii shacabigooda uu fahmo uu dad ku kalsoon yahay ogaan uu ku kalsoon yahay uu helo ciidankoodana way masruufan karaan dowladnimadoodana way hagaagsan karaan beesha caalamku sidaad sheegayso facilitators bay yihiin dhinaca amniga inay ka taageerto aqoonta inay ka taageerto laakiin ma ahan beesha caalamkana waa loo gafayaa oo beesha caalamku ma dhahayso siyaasadda soomaaliya annagay gacantayada ku jirtaa waxaan dhiraanamaya wax kale ma soconayaan beesha caalamku ma tiraahdo waana loo gafayaa intaas waayahay abukaate maadaama aad tahay qof sharciyaqaana xaaladda soomaaliyana wax badan la socdaa hadda waxaa la leeyahay in agoosto baarlamaan cusub la helo baarlamaanka hadda jirana la bedelo sidaad la socoto agoosto waxaa ka dhiman juun iyo juulaay September 10-keedana waa in la helaa madaxweyne cusub si markaa loo soo dhiso dawlad Soomaaliyeed oo cusub waqtiga la haysto iyo inta shaqo oo yaala ma kula tahay adiga in degdeg ah wax ku sameysmi doonaan
xaaladda dalka laga rabo nidaamka aad sheegaysa in la maro, dad baa mas-uul ugu ah shacabiga soomaaliyeed inay procedurekii la doonayay in lagu gaaro labadaa bilood waxay u baahan tahay resource, bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaaley, u baahan tahay farsamay, u baahan tahay. Haddii maanta la qabto labada bilood iyo haddii lix bilood ka bacdi la qabto iyo haddii sanad kale la qabto, dalku wuxuu la mid yahay qof maanta dhashay oo fariisanaya oo gurguuranaya. Hadduu asagoo gurguuranaya intuusan istaagin ha ordo anigu ma garanayo meel degdeg u ka jiro, meel loo ordayana anigu ma garanayo. Wax khaldamaya sharciyana ma jirto. Haddii nidaamka la rabo doorasho qof iyo in qof kastaaba codkiisa la baxo, haddii la rabo in la gaarana waa in waqtigeeda la siiyaa. Haddii lagu kalsoonaan waayo hoggaanka dalkana, dee nidaam lagu bedelay leedahay nidaamka, haddii uu yahay in la raacana waayo sida sharcigu qabo. Haddii labada bilood dib uga dhacayso, wax dhib oo dhacayaahi ma jiraan ama sharci burayaan ma jiraan. Laakiin baarlamanka iyo waa inay isla ogolaadaan oo arrinta iyadoo loo danaynayo danta ummadda soomaaliyeedlakiin meesha in laga saaro wakiilkii United Nationska amar baxshay meeshii caalamka hati loo tira annagaa amar idin siinayna. Hadday tahay lacagtu aan idin siinayno annagaa go-aanka masiirka iskale, Soomaaliya ha tashato, go-aankeeda ha qaadato, shacbigeeda iyo dowladeeda ha masruufato. Waa tahay abukaate. Ugu dambeyntii arintan wafdiga golaha ammaanka ee maanta tagay Muqdisho, haddaan su-aal ugu dambeysa kaa weydiiyo, wafdigan maanta ayuu tagay, shalay waxaa hadlay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdigan maanta waxay ku hadlayeen wixii ergeyga uu ku hadlay oo ah inaan maalin lagu dari doonin doorashada. Ma kula tahay maadaama golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ah hay-adda dowladaha dunida ugu sarreysa in ay Muqdisho tagtay, muhiimad gaara inay doorashada Soomaaliya beesha caalamka u leedahay, saa daraaddeedna ay golaha ammaanka u tageen xamar in doorashadu qabsoonto, ma kula tahay taa miyaanay kuu muuqan? Aniga waxay horta sideeda aan fahamno, golaha ammaanku waa hay-ad dowlada isku tagay oo hay-ad samaystay, waxay ay ku midaysan yihiin. Waana wax lagu farxo in madaxdii ugu sarreysay ay Soomaaliya soo booqato, dhowr goorna way soo booqdeena. Isbeddelka, horumarka iyo gacansiintoodii iyo kaalmayntoodii meeshay marayso inay arkaan waa wax aada lagu farxo. Shacabiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meelay joogaanba waa inay u sacabtumaan oo gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhaweeyo. Sida aada warka u dhigaysana oo aada u leedahay, waxay u yimaadeen inay amar siiyaan oo saa yiraahdaan anigu sharci ahaan ma qabo, mana u malaynayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay u yimaadeen inay ku faraxsan yihiin xaaladda dalku marayo, Soomaaliya meeshay kaga soo bilaabeen inay gacanta kaga qabtaan, gacansiintoodii, dadaalkoodii inay arkaan, raboorna ka bixiyaan, una baraarujiyaan, gacanna ku siiyaan bay u yimaadeen. Inaan loo fasirin arrinta aada sheegayso, nidaam dowliya oo sheegaya meelu ku yaalla ma jirto. Waa taabukaate. Arrinta baarlamaanka markaan usoo noqonno, baarlamaanka muddadii ugu dambeysay waxay aada ugu mashquulsanaayeen codsigii ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey ee ahayd in baarlamaanku ansixiyo heshiisyadii ay gaareen dowladda federaalka madaxdeeda iyo dowlad goboleedyada madaxdooda ee ku saabsan qaabka doorashada ay u dhacayso 2016, sida xildhibaanada loo soo xulayo iyo sida hannaanka doorashada uu noqonayo, sida aqallada lagu soo kala xulayo ee baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose. Haddaba guux badan baa jiray maalmihii ugu dambeeyey. Xildhibaano badan oo aan la xiriirnayna waxay sheegayeen qodobada heshiiskaas in badan oo ka mid ah inay ka soo horjeedaan haddii aan la bedelinna ay cod ku diidi doonaan. Haddaba maantay baarlamaanka arrintii ayay u fariisteen, waxaana lagu heshiiyey inaan loo kala kicin ilaa arrintan meel la saaro, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka duulayaan qorshahoodii inaan la fulin baarlamaanka maanta tageen. Waxayna baarlamaanka ka codsadeen heshiiskii iyaga iyo dowlad goboleedyada ay gareen in loo ansixiyo.
هدبا أرنتن برلمان كوسابسن مانتا سيديكو لموقتا يو أجندها دولة دو أي ولطو يو برلمان كنتي سبضانو ديدن إن أني وحن قبا مدحوينها دولة برايم منستركو إن يكو احترامان فراحنا أي سلقلنين حول قبضك يحبس من سعودك نظامك برلمانك وإن يكو احترامان أي فراحنا أي سلقلنين رماسي شيس كاسوان أخريي خلدات بدن با كجرا أرمى بدن قرن كوحود ميا كجرا إن بارلمانكا أساقا مسؤوليتو كسارن تهي شرع الدجين واعي إن أي وح الله لوحي النظام يقرم نمدا يدولة نمدا وحود ميا إن أي كهر تغان إن أي سه أقلانين شعبي غي وكيل وغيهين وحان لا يهي بارلمانكا واجبات كينا قبصدا خلدات باتو فرفضن ومدن ماذا يقرن ماذا وحد ما يكُتِري دعوينا يا برايم نستر كنا وحن لا يهاي دعوينا يا برلمان كنا وحن لا يهاي فضلا شقدي نكو أكاد أدى يا برلمان كهوشيس شرعي وسيد عسوق باع قاتي وما تتاي أو كات قاري قدام بيتي وحين قال لنا أرنكو صابسن madaxweynaha Jubaland oo xalayto wareegto soo saaray oo ku magacaabay 17 wasiir kuwaas oo la sheegay inay matalaan qabaailka degan deegaanada Jubaland hore madaxweynuhu waxa uu magacaabay madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne ku xigeenka koobaad iyo madaxweyne ku xigeenka labaad hadaba aan marka hore dhageysano afayeenka madaxtooyada maamulka Jubaland oo xalayto saxaafada uu akhrinaya magacyada golaha wasiirada cusub ee Jubaland kadibna abukaato kugu soo noqon doona bal aan dhageysano sida ay wax u dhaceen goboladka Jubaland waxaa lagu soo magacaabay golaha wasiirada cusub ee dawladda Jubaland iyadoo la soo magacaabay 17 wasiir iyo ku xigoonadooda kuwaas oo ka dhex muuqanayeen wasiirada hore ee hore u shaqeynayay iyo kuwa kale oo cusub wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxa warbaahinta u akhriyay afayeenka dawladda Jubaland Cabdinaasir Seerar Maax wasiirka koobaad ama magaca ugu horeeya golaha wasiirada مودانا محمد يوسف عمر وسيرك معدنتا تمرتا يبيها لبا مودانا عبد النور علي آدن وسيرك ورفافينتا إيو إسجارسينتا دولة قبلت كجبلان سدح مودانا عثمان حسن حاجي وسيرك قرشينتا إسجارسينتا iskaashiga caalamiga wasiirka qorsheynta isgaarsiinta iskaashiga caalamiga afar mudane maxamed abdi maxamed wasiirka gaadiidka shan mudane maxamed ibraahim maxamuud wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare lix mudane aadan ibraahim aw xirsi wasiirka cadaaladda dastuurka iyo arrimaha diinta nambar todoba مدانا علي حاج نور علي وسيرك عافيماتك سيديد مدانا عبد الرشيد جيرا قرين لي وسيرك ماليدا نمبر سيال مدانا محمد ورسامة فارح وسيرك أرمها قدها نمبر طبعا مدانا أحمد عبد الحفيد محمد وسيرك ديغانك إيو دلحيسك كوية طبعا محمد النور بولة وسيرك حنانة حولها لبيه طبعا مدانة عبد الرشيد حسن نور وسيرك أمنجا صدحية طبعا مدانة شكري ويرح كارية وسيرك هولها جود إيه جريينتا آفرية طبعا مدانة محمود يوسف وسيرك دلين يرضى إيه إسبورتيغا شنية طبعا مدانة فريد جامع صليبان وسيرك جناعسيغا إيه ورشدها لحية طبعا مدانة إبراهيم حسن عبدي وسيرك كالوميسيغا يا خيرات كبدا تضبية طبعا مدانة جيل محمد آدن وسيرك بيرها انت سوى عايهان وسير هذا ألقنا عن كل شيء لنا وسير كحيان هذا وسير كحيان ككوبات مدانة
عبدالرشيد محمد دعاله وسارد معدنة يبيها يتمرتا وزير كحيانك اللباد مدنة محمد إبراهيم فارح وزارد ورفافينتا يتكنولوجيا يسجارتينتا وزير كحيانك سدحاد مدنة عبد الرحمن الشيخ خليف قورة وزارد قرشينتا يسكاشيغا عالميغا وزير كحيانك أفراد مدنة مهد الشيخ عبدي وزارد قاديتكا وزير كحيانك شناد مدنة أحمد عبد الرزاق أحمد عبد الرزاق محمد وزارد وحبرشادا وزير كحيانك اللحاد مدنة دكتور آدن إنشار عمر وزارد عدالة دستوركا iyo arrimaha diinta wasiir kuxigeenka todobaad mudane dr Cali Nuur Ahmed wasaaradda caafimaadka wasiir kuxigeenka sideedaad mudane Xirsi Jaamac Gaani wasaaradda maaliyadda wasiir kuxigeenka sagaalaad mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen wasaaradda amniga gudaha number 10 mudane Maxamed Axmed Cali وزارد ديغانك إيو دلحيسك كوية طبان مدنة إبراهيم عبد حسن وزارد حنانة حولها لبية طبان مدنة إسحاق محمد حسن وزارد أمنية سدحية طبان مدنة يوسف عبد آدم وزارد هولها قود إيو قريينتا أفرية طبان مدنة عبد قادر محمد فارح وزارد الانيارادة إيو إسبورتيغا شنية طبان مدنة عبد الكريم آدم حسن وزارد ganacsiga iyo warshadaha 16 mudane Umar Hassan Obo wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda 17 mudane Mahad Muhyiddin Maxamed wasaaradda beeraha Abd Aziz Haji Mahmud Garyaqan Carlson TV waatay daawadayaal waxaanu fiirsanaynay ama aan daawanaynay afayeenka madaxtooyada maamulka Jubaland oo akhrinayay xubnihii golaha wasiirada iyo wasiir kuxigeenada uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Madobe waxaana jiray dhowr jeer oo hore in waqtiga loogu talagalay in golaha wasiirada ugu soo magacaabo Axmed Madobe uu ka dhacay iyadoo baarlamaanka uu ka dalbanayay in waqti kordhin loo sameeyo iyadoo arrinta madaxweynuhu uu ku macneeyay wada tashiyo qabaailka iyo si loogu qanco wasiirada uu soo dhisi doono iyo qaabka ay yihiin waata abukaata qaaray may maqlaysaa si fiican qaaray sidee u aragtaa iminka ugu dambeyntii muddo kadib madaxweynaha Jubaland waxa uu soo dhisay golihiisa wasiirada maalin horena waxa uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad بسم الله الرحمن الرحيم أنيو أرماء ماذا حدا معمول هذا قبل هذا كسر هذا نبى مسؤولية هو حيو إنه سيدك هاي وقرص أبوه ديجان كم ومسؤول ككي هنا وعدالة وفلا دتك حي ملا عسل معمول يو ماذا حدا الله قد جينا هنا كم مغذان يكون عسيهين inkastoo aan bini aadan la qancin karin hadda arimaha soo baxay oo magacaabida la magacaabayn nimanka loo idmanayo sheekha Axmed Sheikh oo idmanayo inay hawlaha u fuliyaan magacyo kaliya arkaya wixii dib ka soo baxay waan arkay laakiin waxaan kula dardaarmayaa sheekha Axmed Sheikh iyo rag kale oo gobolada madaxda ka ah inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka iyo qaranimada Soomaaliyeed dheereynta la dheereynayo ee dawladda la rabo in laga tilaabsado Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arintaasi ma haboona laakiin in dalka qoys laga soo dhiso oo nidaam la helo Soomaalina la isku raadsho lagana kaabtoomo shir dawladaha dariska ah loo kala cararayo waxaan leeyahay arimahaas arimo midnimada dhaawacaya waaye arintaana waxay ka soo baxan dib u arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa abukaati qaaray oo barnaamijka igala qayb galayay qaybihiisii hore isagoo jooga magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska qaybihii kale ee caalamka iyo technology ayaanu gali doonaa
balse markan waxaynu ku yara hakan doonaa qadar yar oo dhixtaala iyo xayeesiin waana isku soo laaban doonaa hadii Allaah uu dili karaa la noqdo halka aynu barnaamijka ka sii wadi doonaa ma tahay wadani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa xilligu waa kala guur hankii dawladnimo iyo sharafkii iyo dadnimadii qabkii duumay ma soo celin hadii duub lagu xiro karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee ma tahay ruux damir wacan tamac siyaasadeed oo deji kara ma haysa dal dhibaato ku raagtay hadii sama la diido dagaal waa mahuraane ma tahay geesi diiran marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir dam qadama leedahay tan guud iyo qabyaalad la isku mad weeye doonis qaran ma leedahay wax istaba marsiiniyo musuq waa ku daalay ma tahay aamin daacad allah daraja bixiye horaa loogu dagayo dadku been ma rabaane adigoo nagu daalin adna aadan dambaabin dar ilaah ma ka tahay hadii jawaabtu ha tahay dahmaad iska qaadid dadkaanu sheegne hadii aad diyaar tahay kalsan tv ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir waqtigu waa gabaabs sharax madaxweyne qorshahaaga cadeey guul nin holiya xila soo dhawaada